inta badan waxa la idin ku tiriya in xukuumadu ay dhawarkeed taabanayso ay ururada furayso baliyada khilaafka siyaasiga saado aragtay urur furista ururada iyo doorashooyinka labada doorasho taaso horaysaa dadku isleeday adbaad maasan dhawrta waxaan waa sharci dalkana sharci baa lagu maamula kelmadaasna wax khald bay kugu tahay xukuumadii ba dhawarkeed taabanaysa maxay u dhicweeyday in lagu qabto hadaftimo ama baran ee shirkan waa mahadsan tahay marka waxaad marka weelaha la helo baalada la maala moogta xasilooni baa wax xilbi ku shaqeynaya doomiyaha urur siyaasadeedka midnimada iyo barwaaqada Soomaaliland Cabdul Qadir Jaamac Xamud oo ku sugan magaalada Cirigaabo ayaa wareysi gaar ah u siiyay telefishinka MMTV waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka iyo waliba soo dhaweynta madaxweynaha ee gobolka Sanaaga safarkaygu wuxuu daaranaa inde kulli ururka maadaama aan ku dhawaaqaynaa inaannu dadka ka sii wada hadallo aan sii wacyi gashano ka bacdina anagoo isku dhan oo gruubki xisbiga aanu nimaad anagoo isku dhan oo gudi hadda aasaas samayno hadda anagoo isku dhan aanu dhisno taasanu muhiima demida kale shirarkan beesha iyo madaxweynaha Soomaaliland Musabbihi Cabdina de kulli mar hadaan beeshi ka tirsanahay inaannu iyagana dadka isfahansiino isu keenno qorshaha iyaga ahayd waana dhamaatay hawshaasi haddana sidaan hore idin ku sheegay wadahadalkii iyo qorshihii si fiican oo degan boo socda insha Allah wax maxsuul khayr qabana waan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim jirta in xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadu ay aad su'aan isfahansaneen ama xagga siyaasadda ay siga soo horjeedaan inta badanna waxa la idin ku tiriya in xukuumadu ay dhawrkeed taabanayso ay ururada furayso baliyada khilaafka siyaasiga saado aragtay urur furista ururada iyo doorashooyinka labada doorasho taaso horaysaa dadku isleeday adbaad maasan tahay horta waxaan waa sharci dalkana sharci baa lagu maamula kelmadaasna wax khald bay kugu tahay xukuumadii ba dhawrkeed taabanaysa xukuumada anaga xisbi hadda bigeeniga oo bilaabay baanu banahay oo xisbiyada tirada badan sharcigaana noo jideeyay inaannu tartano oo aanu xisbiya furano sababtoo ah ila maxkamad baa la isla galay waa laga duuday dood dheer maxkamadii go'aanka ugu dambeeyay waxay ahayd xisbiyada tirada badan way furan yihiin sharciyada golaha horeena buu ahaa oo aan ka soo saaray heer fuudhin haddana markii maxkamaddu qiimeysay aragtidii dadka iyo shacabka iyo xal dhinac walba eegtay waxay ku soo koobtay 12-kii ee gudoomiyaha hadda urur siyaasadeedka wadan iyo hadda musharaxa oo madaxweynaha ciro marka aad hawshaas hadda way dhantahay wixii khilaaf iyo kofalti iyo khilaafana de wada hadal baa lagu xalilinayaa lagu dhameynayaa ee waxa jirta in halkan shir uga socdo sidaad sheegtay ee beeshaada iyo waliba madaxweynuhuna arrinka ugu weyn uu yimaay tahay ee shirkaas maxay u dhicweeyday in lagu qabto hadaftimo ama baran ee shirkan waa mahadsan tahay marka waxaad marka weelaha la helo baalada la maala moogta xasilooni baa wax xilbi ku shaqeynaya wax walbana xasilooni baa lagu raadinaya sababahaas ay keenay in halka lagu qabto xasiloonidu markay timaadana oo uu deex wixii iyo nidaamkii iyo systemku uu maamul daadajin dhab timaadana adeer waa lagu qabanaya haddana systemku uu dhisan yahay waxa jirta in golihii deegaanka ee Puntland ay ka shaqeynayaan magaalada Baran ee Soomaaliland laga dooran taamiyana muujinayaan in meesha ay Puntland ka taliso Baran hadda ka hor baan sheego inaga waxay noo xiran maadaama labadii meelood ay si saameynayaan oo ay xuduud diiday yihiin labadiiba laba reer oo deegaankiina ay reeri degan yihiin inaan kala kasbano inagoo sidaan inagu u kasban lahayn aan falagood qabano dadka shacabka u kasban lahayn Cabdirsaaq Suguule MMTV Cirigaabo